oo ah in khawaarijta dalka laga yareeyo laga ciribtiro waxa ugu yar oo la qaban karana ay noqoto in laga safeguardeyo shacabka Soomaaliyeed ha qaab aysan ku dhibaateen karin in la gaarsiiyo ugu yaraan waxaad ka timaadeen dal aqoon u baahan noocyadeeda kala duwan aqli iyo saliim ah u baahan energy oo deekan idinku jira ah u baahan ayaad ka soo tagteen waalidiintiin waxa laga yaabaa inay xagga taleefan ka soo diraayaan oo idin leeyihiin xaaladiina say tahay laga yaabaa in subaxii markuu baxo galabkii inuu soo noqonayo uusan ogeyn meelaha qaarkood dalka qaybihiisa kala duwan oo nimankii khawaarijta ah meelaha ay la taagan yihiin qaraxyo dhibaato dhac boob wax walba ay la taagan yihiin marka waxaan idinkula talinayaa inaad jiscinkiina dhammaystirataan oo waqti badan aynan gelinin yacni nolosha kale ee magaalada ka jirta taas waxaan rabaa marka inaysan dhallinyarnimo aysan idinku qaadin waa midda ugu muhiimsan oo aan isleeyahay haddaad aad samaysaan wax weyn ayaa idinkaga hagaagaya haddaan dalkii guud ahaan idinkaga warramo sidaad la socotaan xukuumaddan cusub ee madaxweyne xasan sheekh hogaaminayay markuu yimid wuxuu qaaday wadooyin oo lisleeyahay haddii la maro oo laga gudbo waxaa la gaarayaa meel yaroo geed yaroo aan maarayt har weyn laheen laakiin lagu yara nasan kara ayaa la gaari karaa aan isleena taasoo ah in dalka uu yeesho dastuur dhammaystiran labo dalkaasi inuu ugu yaraan meelo laisku halleyn karo amnigiisa inay jirto oo dhammaystiran oo ah in khawaarijta dalka laga yareeyo laga ciribtiro waxa ugu yaroo la qaban karana ay noqoto in laga safeguardeyo shacabka Soomaaliyeed ha qaab aysan ku dhibaateen karin in la gaarsiiyo ugu yaraan sannadaha yar oo uu maaragta madaxweynaha xukunka hayo taa marka wada dheeraa la qaaday waxaa la gulf dagaal lagu qaaday khawaarijta oo saddex weji ah weji askari ah weji dhaqaale iyo weji feker saad la socotaan culmadeenii kheyrka badan waxay caddeeyeen oo ay isaga yimaadeen dalka daafihiisa kala duwan magaalada muqdisho ay ku shireen waxay caddeeyeen waxa ay yihiin nimanka lala diriraayo oo khawaarijta ah inay dad diin iyo maaragta dhaqan dal iyo soomaalinimo aanan ku lahayn u yihiin ay yihiin diin ahaanna ay dad diinta ka baxay magaca ay wataan uu yahay khawaarij in la caddeeyey oo diin ahaan loo caddeeyey labo cid allaal ciddii ama kaalmaysa feker ku kaalmaysa ama dhaqaalo ku kaalmaysa ama hoysiisa ama si un maaragta ula yeelata xiriir ula yeelatana inay iyagu la mid yihiin inay culimmadu ay sheegeen sababtoo qofka walaalkaa dilaayo haddaad hal doolar aad ku sii siiso oo halkii doolar walaalkaa lagu sii dilo adigana dhiigga qeybaad ka tahay walaalkaa lagu dilay marka culimmadu iyadana intaasna way caddeeyeen taa marka waxay wax weyn ka bedeshay shacabka Soomaaliyeed afkaarta ay ka aaminsanaayeen beenta ay u sheegi jireen nimankan khawaarijta dhinaca dhaqaalaha dagaal adag ayaa lagu qaaday oo wax badan oo ay dadka ka gurubsan jireen ama meelo ay ku shuban jireen ayaa laga daba tagay waxaa kaloo aad dadka Soomaaliyeed loogu sharxay waxa ay bixinayaan inay yihiin xinjirta walaalahood cid allaale ciddii shabaab lacag ku deeqda ama dhaqaale siisa waxaan baabi'inay 300 iyo ka badan goobood oo ay ku qaadi jireen canshuurta biriga ay ku qaadan jireen qaarkood ay maxkamad ugu yeeri jireen oo dadka shacabka lacagta ugu gurubsan jireen baada qaarkoodna jagbointi u yaalo baabuurta ay ka qaadan jireen lacagta ay ka aruusan jireen iyo xarumo badanoo dhaqaale ay ka sameyn jireen ayaa laga baabiyey dhinaca askariga waa la socotiin laga soo bilaabay Hirshabeelle ilaa Galmudugo hadda ay xabadda socoto ayaa waxaa ugu yaraan la xoreeyey in ka badan 100 magaalo ama tuulo oo isugu jira tuulo iyo magaalo isugu jira oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateen jiray laguna maaragtaa dili jiray qaarkood badan oo haween leh oo ilmo lehna lagu kufsan jiray oo dad aan la aqoon iyo ummad aan la aqoon loo guurin jiray si loo maaragtaa loo dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeed taa marka waxa Ilaahay mahadiisa in deegaanadaas tirada badan ay maanta xor ka yihiin inay khawaarij ay dhibaateyso laakiin bedel ayaa loo bixiyey oo ah naf badan oo walaalaheena iyo saaxiibadeena
أيا معركة كشهيدي أو ديجو دي مانتا إدات كشعب كصومالية أي حرية داي كويستا تاس مركو هاي كتوسيسا أرنكا إن خوارج لعرب ترو أما أويران شعب كصومالية ميلا هير يكون باتين كران لغا لغا يريو وحيابو وين أيا كقب صومي لكن ولي فانو الفريق كما قلنا نيوان كان سال لسعو تيمبا dadka Soomaaliyeed muddi dhibaato ku hayeen muddiina afkaar qaldan ee dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo duruf haysto ay ku aruurinayeen marka ma sahlana in xididku wada hal maalin la siiyo sidaas daraadeed marka wadadii oo lagu xidisiibi lahaa ayaa lahaaya shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaad aaminsan tihiin ama aad ogtihiin ba inay iyagu qoriga wataan oo qofka baadiyaha jooga oo qorigiisa geel ku gatay ayaa maanta wuxuu ka dagaalamayaa furimaha isaga oo khawaarijtaas la diriray marka meesha uu socdo waxa waaye dalkaas mustaqbalkiisa yaa iskale mustaqbalka samuxuye dalkaas mustaqbalkiisa waxa iskale adinka waxa iskale ilmaha dhashaan waxa iskale internet waxa kale oo mustaqbal ah oo aan liidin liidin kaga sheekeyo oo dhalinyaradii mustaqbalka tiin ii sheekay inaan liidin dhihin la rabo ugu muhiimsan مستقبل كل شيء جاي وايدين كوال أنوش هذاك واحد بيرد عدونه وهذاك مركز لما تكيد بيرد عدونه محاك عقل هذاك واحد أصلا حتى مستقبل كهاد يكون ولا نيزد هنا المحكي جاي جويس دلنا يرد سو ماليات مركز حلا جربا مستقبل كودي هاد يجوا جان هاد على ربا إنه يدل كود الدفاع دان هاد على ربا دل كود إنه الاستان ما أنتوا حلا جاي ربا إنه دمير بس كصور عقدي شلما دي راسو ديبتي iyadoo adoon nabad oo wax ka welwelisay aanan jirin aad halkan soo istaagtay soo lugaysay oo dukaamo qurux badan ee maqaayada soo aqmartay hotelkan soo gashay la iska ma samayn waa loo istaagay dad baa furmaha u taagan dad baa dhiigooda bixiyay dad baa yaani ka shaqeeyay amniga meesha aad ku nooshiin in sidaa loogu noolaado marka maxaa ku diiday adiga meesha aad inaad ka shaqeysatid meel aan wax lagu weydiinayn iqaamadaada aad lagu dhihinin maxaad u joogtaa lagu dhihinin shaqo ma haysta aad ku dhihinin oo dalkaaga waalidkaaga ku nool yahay amni noocaas inuu ka jiro maxaa ku diiday marka waxa la idin karaa marka mustaqbalkaas ka shaqeyntiisa waajib ay idin ka saaran waajib qarana ay idin ka saaran waxaad maqli jirteen oo maleeynaa qof walba oo wax baranaayo markuu jaamacad soo gaaro waxa loo diri jiray inuu qarankiisa si uu u difaaco mustaqbalka inuu mari jiray dib u soo ma halkaan waa lagu maraa qof walba oo dhalinyaro dalkaan u dhashay waa inuu soo maro service askari inuu soo maro waxa loo sameeynaa waxay tahay in qofkaasi uusan hilmaamin difaaca dalkiisa waxa loo sameeynaa waxay tahay qofkaasi in maalin maalmaha ka mid ah dalkiisa inuu qayb ka difaaca day tagto inuu furmaha wax ka tagi karo marka waxa u baahanahay dhalinyaro nooc walba oo wax loo difaaco ama aqoonha lagu difaaco ama xoogka lagu difaaco ama cilmiga lagu difaaco ama dhaqaalaha lagu difaaco nooc walba oo aad ka kartaan ayaa liidin ka rabaa mar qaarkood waxa la yaabaa inay istiraadaan aniga arday baan ahay maxaan dalka ka difaaci karnaa inaad dalkaagii aad difaacdo qalbigaa ku jirto ayaa difaaca ka mid ah ani maanta haddaad fahansan tahay waxa dalkaagii ka maqan yahay adiga waxa lagaaga baahan yahay haddaad fahansan tahay wax weyn aad dalkaaga u tari kartaa markay fursadu ku soo marto.